xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si weyn codka kalsoonida u siiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo maanta baarlamaanka kalsoonida weydiistay. Waa ka wariyaha iyaga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixinta aynu haya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta codka kalsoonida u qaaday ra-iisul wasaare dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xamse Cabdi Barre ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre. xildhibaanada golaha shacabka soo xaadiray oo dhammaa ilaa iyo 220 xildhibaan ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha oo markii hore ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku dhawaaqay inta xildhibaan ee ansixisay ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre. dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada golaha shacabku uga mahad celiyey codkooda iyo kalsoonida ay siiyeen xildhibaanadu. Waxaan in badan oo noloshayda ka mid a u soo adeeyey uguna soo adeegay dalkeenna qaybaha waxbarashada oo aan macallin kala duwan, macallin heerarka kala duwan ee waxbarashada ka soo ahaa. waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha bani'aadamnimada, waxaan ka soo shaqeeyey xafiisyada dowladda heer state iyo heer federaal labadaba. Arrintaas oo aan rajaynayo in ay siisay xog ogaalnimo badan iyo baahida dalkeenna iyo dadkeennu ay qabaan, taas oo aan rajaynayo sidoo kale in ay itusinayso meelaha fursaduhu ay ka jiraan iyo siyaabaha loo xalinayo caqabadaha waaweyn ayna hortaagan. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaalii marwooyin, sida aynu la wada socono, waxaa maanta dalkeenna waajahayaa abaar ba'an oo barakicisay kumanaan Soomaaliyeed. Waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntanno gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen. Walaalayaal, aniga oo ka duulaya halkudhaggii madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, waxaan ka shaqayn doonaa xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay horumar muuqdana ka taabagelisa arrimaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda, la tacaalidda abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadallada walaalaheen Somaliland, dimuqraadiyeynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka, adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrima dibadeed oo ku qotonta danaha dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, marka aad codkiina isiisaan, waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wada tashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dowladda, qaybaha bulshada, waxaana hortiina ka ballan qaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad taya leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira. ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu hordhaariyey xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya sida uu qabo dastuurka dalka. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.